qiimo la'aanta xafiiska xeer ilaalinta cadeymaha oran rabaa inaan galo general residio laga keenay immigrationka siday ayagu sheegeenba waxaa ii dhiman hal arrin oo kooban iyo inaan difaacaygu soo gebagabeeyo soo koobo soo conclusion gareeyo eedaysanaha markaa lagu eedaynayo qodobada lagu eedeeyo cadeymaha loo isticmaalay waxay ku koobnaayeen dhowr cadeyn general rasiid sida la sheegay laga yacni qiimo la'aanta xafiiska xeer ilaalinta cadeymaha oran rabaa inaan galo general rasiidyo laga keenay immigrationka siday ayagu sheegeenba oo ay ku sheegeen qaarna been abuur qaarna ay ku sheegeen run inay tahay laakiin lacagta aan bankiga dhex lagu shubin labo excel ay maxkamadda ka dhex shideen oo ay yidhaahdeen waatan lacagtii bankiga dhexe kuma dhicin saddex banki statementiyadan hadda anigu aan sharxay oo aan sheegay inaynan dakhliga ay sheegayaan aynan xiriir la lahaynin afar warqadda warbixinada maaliyadda dhammaan cadeymahaas markaa fiirisid wax xiriira lama lahan eedaysanayaasha anqareenka u haa wax xiriira lama lahan meelay uga xiran yihiinna ma lahan qaarkoodna ha la xiriiraano laakiin faldembiyeed ma muujinayaan balan ka bilaabo general rasiidka general rasiidka si loola xiriiriyo ma lahan sargaalka bankiga general rasiidka lacagta ku qoran iyo tiimbaraha saaran intaba wax calaaqo ah ama xiriira amana connection oo shaqadi sargaalka uu la leeyahay ma lahan ama tiimbarar dheh ama warqadi dheh ama lacagta ku qoran dheh shaqada xiriir lama lahan shaqada dee waxa la isku haystana waa shaqadi maadaama shaqada ayna xiriir la lahayn dadkan in shaqadoodii ka dheeri ay galeen oo arrimahaasi ay ayagu sameeyeen maxkamadda lagama hor cadaynin sababtoo ah mushkiladda dhanba waxay ku kooban tahay sida ay ugu sheega general rasiid lacag ku qoran iyo tiimbara saaran general rasiidka qaybna ay ku sheegeen run qaybna been ay ku sheegeen iyo lacagta ku qoran iyo tiimbaraha saaran wax related ah lama ahan dadkan calaaqo ay la leedahay ma jirto sidaas darteed cadayn uma noqon karta faldembiyeedka ay kusoo eedeeyeen waxaa soo haray excelka ayaga ay maxkamadda ka dhex shideen oo ayna tusiyeen wax qiimaaho isaguna uu yeelanaya ma laha waxaa xusid mudan excelkaasi wax ka duwan oo rasmi ah inaan anagu maxkamadda keenay oo conclusionkayga ku sheegi doonaaha lacagtaasi lacag ka badan aan maxkamadda usoo gudbinay koontooyinka arrinta la xiriirto eedaysanayaasha xiriir waa la leeyihiin laakiin faldembiyeed ma sheegayaan koontadiisa lacagta ku dhacday oo qaarna baaritaanku ayna khusaynin qaarna muddo baariseedka ay ka horeeyeen qaarna maxaan idhaahdaa muddada faldembiyeedka lagu eedaysanayaasha qaarkood ay ka duwan yihiin intaasay ku kooban tahay masaadirteedana waa annaga hadda sharaxnay warbixinta maaliyadda warqadda ah waxay kaliya laga soo gudbiyey cabdulqaadir cabdi socdaal maxamed aadan cabdilaahi lagama soo gudbin maxamed aadan cabdulqaadir cabdi socdaalna dembiyuu galay ama lacagow dhacay midna lama dhihin ama lacagow dhaqa midna lagama dhihin ee waa shakisanaha layidhi ha shakisnaadaane haddana waa annagi shaki bixinoo lacagihii meele ay ka yimideen waa annagi hadda aan sheego okay guddoomiye difaacayga markan soo ururiyo waqtigaa iga dhammaaday marka aan difaacayga soo ururiyo dooda xeer ilaalinta oo ah in lacag dowladeed ay cabdulqaadir cabdi socdaal iyo maxamed aadan cabdilaahi ay lunsadeen waa dood aan lahaynin micno qanuuneed sababtoo ah lacagtii 33 million aheyd waxay u qaybiyeen laba qaybood qayb ay sheegeen in la xereeyey oo shaqaaluhu ay qabteen iyo qayb aynan qaban shaqaalaha bankiga ama cabdulqaadir cabdi socdaal iyo maxamed aadan cabdilaahi waxay mas-uul ka yihiin wixii ay qabteen wixii aynan qabanna wax mas-uulaho ay ku leeyihiin ma jirto waa hadday siday u sheegeen ay tahay laakiin annagu waxaan rumaysannahay inaynan ba jirin lacag oo la lunsadaba inayna jirinan rumaysannahay k
كليا سرقال كبنكي او حالو ولا حساب تما مدي او قبطي مدي او قبطي انو حريينا اديق ايا شيري دودة كو ادن حفيز كحير الالنتا او دودة كو ادن ان جنرال رسيد لبين ابوري وحان سيكو وانو جوابينا جنرال رسيد ميدك بين ابورك ادكو شاكتي ايا ميدك رونتي ايه ايا العاكتا كو قران ايا تيم براها سارا انت با انغا شغالين ما اهن واجبنا نغو ما اهين سيداز درتاد مجرتو سبب ان او بين ابورنا مجرتو مانا سو عدين شغالين وح كدوان انا ننغو اهننا سو ما عدين دودة لحريرتو حفيز كحير الالنت او سو قد بيو لحريرتا لعاق داقستا وحا كولاران الرما بادن او مستحيلادا او اي كميديهين نين لواتن مالين شقينا ايي انا دهدا لبدا كنسيديد تبانكا او لعاقتي لواتنكا مالين او شقيي اي او لنصري اي سيديد تبانكا سي دعيسي سقالة تبانكا سي دعيسي لعاق لنسنا لما بيرا هذا باكون لعاق داقدنا لما يرا هذا اكون لعاق لغشو باي لعاق داقستا يسوارت اي لادا ويسكلان تود او لور راعو اي لادا مدنو قدو مية محكمة شرفت لي وحن ربا انان هالكاسو كجو جو دو ديدا شركة دا الصمنت تيلكم وحيكو هيسا 4G انترنت حوارة سرالي يحرموين قيمة جبان صمنت تيلكم وإزجارسين تاجيل كعصو شركة دا بيكو وشركة دا اقوويني بحيسا اذيق كورنطة دا الصمالية بيكو وحاي كورنطة سيسا انت بدن كونفورتا الصمالية سيدا بنادر جبلان هيرشبه اللي كونفور قلبيت بيكو وحاي سيسا اذيق كورنطة او رميستيران damaan 17 degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah